joogay uu salsalaamay raggii u yimi kadibna markii uu salaamay bara saabku amray in la qabto dabeedna uu cararay markuu cararayna uu amray in la dilo oo la toogto hadda sida loo dhimanayaa kala duwan marka runtii wuxuu u dhintay ninkaas ama loo dilay si fool xun kale qaybadku wuxuu noo sheegay marka aanu la hadlaynay in meydkii ceergaba lagu keenay oo waayeelkii siday u tallaagada la geliyey wuxuu sheegay weli inaanu uu xogtii ururinayo raggii ninka dilayna weli aanay magaalada soo gelin maxaa yeetoy bara saabku ciidan u watay meydku tallaagadaasuu ku jirayaa xukuumad baa meesha ka jirta nin maadhara ma ahayn nin cid dilay ma ahayn wax hadee lagu toogto ninkaa lagu dilo xildhibaan axmed cabdikariin ducaale iyo liibaan shire ayaa waxay ka hadleen dil loo geystay allahow naxariistee jaamac xuseen saleebaan uu maanta lagu dilay magaalada ceryan oo ka tirsan degmada cerigaabo waxaana sheegeen in dilkaasi ay aada uga xun yihiin waxaana hadalladoodii ka mid ahaa inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun falkaa ka dhacay ceryan runtii waa fal aad iyo aad u fool xun inta aanan u gelin falka waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo ceryaan ceryaan waa magaalo nabadeed oo ku taala koonfurta degmada cerigaabo kana tirsan degmada cerigaabo waxaa la ogaa in mar hadda ka hor weerar uu ka dhacay meesha oo dad ku dhinteen oo weliba reer isku faamli yahay ku dhinteen nasiib daro ninkan laftiisuna uu faamligii hore la faamli yahay oo uu ilmaadeer la yahay nimankii hore dhintay raggaasoo hore oo dhintay oo uu dhalay ninkii loodhan jiray jaamacyare jaamacyare oo ah odaygii nabadda ee gobolka sanaag ama somalilandba loo qiray inuu yahay oday nabadeed oo dal iyo dibadba looga magaraysaa hambalyeeyey isaga oo sheegay markaa inuu inamadiisii dhaafsaday nabadda somaliland runtii inay weli tii oo kale sii socoto aada iyo aad baan uga xumahay waxaanaan kasii xumahay ninkaa dhintay oo runtii ahaa nin aqoonyahana runtii ahaa raggii maanta dadkii ka mid ahaa dadkii ii codeeyey fartay siiyey anigoo xildhibaana maanta halkan fadhiya inuu maanta dee waqti si yaroo fudud maganaysaa uu ku geeriyoodo inkastoo geerida ahay qoray waqti qof wale waqtigiisa aanu dhaafayn haddana dee sida loo dhiman ayaa kala duwan marka runtii wuxuu u dhintay ninkaas ama loo dilay si fool xun oo aada u khariban runtii markaa waxaan odhan lahaa waa cambaaraynaynaa falkaa ceeryaanna runtii waxaanu leenahay waa magaalo nabadda adkaysay shan sano arrintii ka dhacday aan weli maganaysaa aanay wax ka soo noqon maantana dee raggii ninkii hore la ilmaadeerka ahaa ayaa maantana dee maganaysaa halkaa lagu dilay waxaan markaa aniga odhan lahaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha ku shaqa leh arrimahan waxaan odhan lahaa inay arrintaa si maganaysaa baaritaan saxa ay ku sameeyaan isla markaana ay keenaan ciddii dilka xaqdarrada ah geysatay waxaan u ognahay oo naloo sheegay inaanu ahayn ninkaasi nin dee cid dilay nin maadhara ma ahayn nin cid dilay ma ahayn wax dee lagu toogto ninkaa lagu dilo dee ninkaasi nin qabay horta ma ahayn dil iyo toogasho iyo nin waxaa dee ku jira ma ahayn haddii dee maganaysaa sidaa u liibaan sheegayna maamulku wax ka tirsanayeen dee waxay ahayd maamulku odayaal buu leeyahay waalidkiibaa joogin dhallinyaraa buu ahaa maxaa yeetay siyaabo badan baa loo xallin karayey maxaa yeetay booliisku iyagoon xabadba ku ridan ama nimanka deer xabadda ridayay dadka xabadda ku riday dee iyagoon xabadba ku dilin bay qaban karayeen oo siyaabo badan baa loo qabtaa runtii arrintaa aada iyo aad baan uga xumahay waxaanaan leeyahay waa arrin aada iyo aad u fool xun waa arrin aan inoo wanaagsanayn dalkeenna u wanaagsanayn dowladdeenna u wanaagsanayn arrin aada u kharriban weeye waxaan odhan lahaa markaa hay-adaha ku shaqada leh waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa arrintaa inay baaritaan saxa ka sameeyaan si arrintaasi aanay mar labaad ama mar saddexaadba inoogu soo noqon intaan maanta aan halkan ka leeyahay waa intaa runtiina waxa weeye waxaan leeyahay dee ninkaana ilaahay uu naxariisto waqtigiisii buu dhintay oo saacadna waa kullu nafsin daa'iqatul mowt waqtigiisii buu dhintay yeelkadeeda waxa weeye dee gacan ka xaq daran baa dishay isagoo cidna ma dilin
marka insha Allah waxa rajaynaya dawladuna inay heedaa ku shaqaleeyo ay si maganaysaa ay si wanaagsan ay u baaraan isla markaana ay waliba dadajiyaan oo si degdeg ah ay arintaa u galaan oo hay'aduhu ay ka soo saaraan war cad arintaas oo lagu qanco dadka iyo deegaanka iyo ehelkuba ay ku qancaan waxaan kala ku darayaa dadka deegaanka runtii waxaan baaq ugu dirayaa halkan ina sidii hore aad nabadda ugu adkaydeen Soomaaliland ugu adkaydeen sharafta lahayd aad kuwii hore ka yeesheen inaad weli aad xajisataan oo aad samirtaan samirkuna waxa ugu wanaagsan weeyaan dadkana waxaan farayaa inay istijiyaan wax rabshada iyo ficil aanay ka falcelin maxaa yeelay inta arrinta baaritaanka lagu sameynayo taliyaha booliska oo kale waan la hadalay wuxuu sheegay weli inaanu xogtii ururinayo raggii ninka dilayna weli aanay magaalada soo gelin maxaa yeelay bara saabku ciidan u watay iyo bara saabkii toona aanay soo gelin magaalada weli ka maqan yihiin ayuu noo sheegay hase yeeshee uu sugayo meydkii in magaalada Ciirgaab la geeyay uu talaagad ku jiro maxaa yeelay arrintuna ilaa hadda ay iska degan tahay annaguna waan la xidhiidhnay deegaanka iyo dadka waan la xidhiidhnay runtiina inay istijiyaan oo ay maganaysaa arrinta dejiyaan oo cagaha u dhigaanayaan kula talinay iminkana waanu ku talinaynay mar labaad mar saddexaadba maxaa yeelay waxaanu rajaynaynaa in hay'adaha amniga ee arrinta ku shaqalay ay war cad oo degdeg ah ay ka siiyaan oo lagu qancin karo waxa ay noo sheegeen odayaasha deegaanku sidoo falka u dhacay waxay noogu sheegeen inay waftigu timi waftiga meel la fariisiyey ninka dhintay marxuumka ahna uu magaalada joogay uu salsalaamay raggii u yimi kadibna markii uu salaamay bara saabku amray in la qabto dabeedna uu cararay markuu cararayna uu amray in la dilo oo la toogto dabeedna xabadii lagu furay lagu toogtay halkaa arrimo siyaasay wararka nagu siiyeen odayada dee waayeelka magaalada joogay marka dee kolay wixii kalena way soo bixi doonaan laakiin anagu intaan iminka war haynaa muhiimadiisu waa intaa inuu ninkaasi saa ku dhintay ninkan marxuumka dhintay markii xabadda ku dhacday waayeelkii deegaanka joogay waxay noo sheegeen inuu dhaawac ahaa markii hore dabeedna falka ciddii geysatay aanay wax tallaabaa soo qaadin oo ninka meesha laga geeyay baa naloo sheegay waa war hadda naloo sheegay anugu meesha xaadir maana nahay in laga yimi baa la sheegay markii dambe waayeelka la tageen ee lasoo qaaday oo garanayso ambalaasna aanay soo qaadin kalkaaliyaal caafimaad iyo wax loo dirayna aanay jirin ninkii wuu dhintay hadhinto way waayeelkii siday siday usoo wadeen bay keeneen ceergaabo talaagadii meydka la geliyey aron shantii iyo barkii meelaha galabta ayaa xildhibaanka oon wada joognaa wuxuu la hadlay taliya qaybta booliiska taliya qaybta booliiska wuxuu noo sheegay in deegaanka aanay isku ogeyn xubnahan maamulka ee ka tegay ceergaabo inay tegayaan ceeryaan deegaanka la yihahdo ayuu noo sheegay taliya qaybta meesha falku dhacay laakiin ay suulka ama meel ceeryaan koonfurka inta suul jiro ay maamulka gobolku qabteen hawlo ka jiraan dhuxulaysato iyo waxay deetahay waxay u tegayeen maanaan detailskaa noomu gelin taliyaqaybeedku taliyaqaybeedku wuxuu noo sheegay marka aanu la hadlaynay in meydkii ceergaabo lagu keenay oo waayeelkii siday u tallaagada la geliyey laakiin qoladii maamulka gobolka ee ceeryaan tagtay falkan booliiskii iyo maamulkii falkan halkaad ka soo dhacay aanay ceergaabo ilaa imika aanay imaan buu taliya qaybeedku shantii iyo xoogaa noo sheegay marka waxa weyn qadarta intaasaa qoray waanu la xidhiidhnay amniga hay-adihii amniga ee gobolka iminkana sidaa xildhibaanku ku baaqay dhalinyaro baa jirtana lasoo gaarsiiyey wararkooda dhalinyarada waxaan leenahay meydku tallaagadaasu ku jirayaa xukuumad baa meesha ka jirta waynu ka war dhowraynaa wax tallaaba oo ficil ah hadday tahay sida nagu maqaalaa booliiskii falka geystay hadday tahay ciddii amarka bixisayba wax tallaabo inaga inaga dhexeeya ama xiriir inaga dhexeeya ma jiro ha laysdejiyo maxay tahay waxaynu ka warsugaynaa wasaaraddii arrimaha gudaha ee hawshan amniga qarankan u qaabilsanay Yuusuf Faisal Jaamac Dayfi Horyaal TV Hargeysa.